بسم الله الرحمن الرحيم إلا إيا ديسمبر صدري كودي لبدي كون إيا سغاليتون سنة كي تغي markii cudurka loo yaqaano COVID-19 kuna caan baxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay waxa sii kordhay xawliga uu ku faafay cudurkaas xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyay cudurkan dalal kor u dhaafaya 150 isla markaasna dadka uu saameeyay iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157 ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal case oo dalkeena ahna muwaadin Soomaaliyeed waxa xanuunkan qatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sareysa khatarna ugu jira wadamo badan uu gaari karo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culumaduna inay duceeyaan oo ilaahay la bariyo inuu cudurkan naga badbaadiyo shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka oo cudurkan ku dhacayna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo waxa xusid mudan in labada dal ee dariska aan nahay ee Kenya iyo Ethiopia iyaguna uu saameeyay waxaan la gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeena maadaama wadamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareen la yihiin kalana kulmeen caqabad aad iyo aad u badan haddana dawladda Soomaaliyeed waxay isku dayaysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaala sidii ay uga hortagi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda xukuumadda iyo hay'adaha dawladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sareysa ku bixin doontaa sidii looga hortagi lahaa inuu wadanka ku faafo cudurkan haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto in loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan in bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan in laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena ku faafo in la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo wadanka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh